دب خسارة هانتيادهد جيستي ايا حالي ساقدي دحكا كعي سوق اوغو وين مغالة بلد ويني ايلوغو مغعابو دراويشتا هانتي بدن ايا كو قبتي لما سوورين واح خسارة نفيد اه او دب كاسي جيستي دادك ديگان كا ايا اوغو دنبين ساكي وابريجي هوركو قوليستي ان اي دب كاسي دميان متكميد اه غناع ستاد سوق ايا نوحكا ويديني خسارة ها او دب كان جيستي walaay runtii meesha waxa ka dhacay dab aad u xoog leh ka kacay ee qasaar aad u fara badan oo ku dhashay waxa dadkeenaysa oo waxaanay gaarayaan majiraan ee booyido ay soo direen shirkada ganacsi oo warshadaha iyo dadka booyido ay soo direen iyo afayay meel ka dhawaa iyo laga soo dirtay iyo waxyaabaha sadex lagu dhigay maana wax dadka magaalada ka jira maaha ee dadkan oo kacay ee raisliyada daraawishta waa suuq uu weyn ee ku ganacsan dadka danyarta ah iyo dadka dhadhaxaadka ah oo mudan laga rabay baabuurta miyiga ay is laga rado ee sidoo kale meesha waxa ku yaala geesho ee geesho ayaa ku yaalo kuwaas oo lagu alxamo ee baabuurta iyo biraha soo jajabay iyo midkana lagu alxamo soo kale meesha waxa ku yaalay goobo yar oo ganacsi iyo maqaayado lagu sameeyo sandwichka iyo cuntooyin fudud soo kale meesha waxa ku yaalay maqaayado yar oo shaaha lagu cabo iyo mid kana goobo kale oo kale oo runtii meesha burbur aad u xoogan oo aad u xoogan ayaa ka dhacay dadku waxa uu bilaabay saacad ilaa wasiirkii ayaa la tacalay alxamdulillah oo dhameeyay waa lagu guuleystay walaarto oo waxa waa goobo badan ganacsi ayaa guutay oo ilaa 12 ganacsi gaarayo qof walba hantii u tilaasiga ayaa yaqaanay ilaahay lagama naqaan laakiin waxaan sheegnaa oo dheel u qabanayeen in goobo ganacsi oo aad u fara badan ay guuteen deegaantii ay baabeen marka ma jirto ilaa hadda wax maamul ah sheeganayo ama sheegaha wax sheeganayo oo mustaqbal u sheeganayo soo gaaray midan dadka ayaga xaqooda kasoo kacay oo si mutaqaana fulinteeda dib ugu dhiminayay runtii shacabku waxaan u maleynayaa shacab gabadweyne oo ka qayb qaatay dabinta dabkaas iyo mutaqaana inay inta badan ay soo gudbaadiyaan goobaha uu soo ganacsi uu soo gaaray dabka ay ka bixiyaan alaabihii. Magaalooyin badan oo ka tirsan Soomaaliya sanadkan waxaa ka kacay dab khasaare xoogan geystay taas oo ay hanti badan ay ku waayeen dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali-Suudaane sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.